kala institutional building ha baarlamaanki waa aragtay wuxuu noqday maalin dhaweyd hadda baarlamaanki in xukuumadda lagu ridaa ka dhacday soomaa waxa keenay inuu baarlamaanku sidaas u dhaqmo waxay ahayd dhaqan xumada iyo xukuumadda iyo madaxtooyadu ay baarlamaanku la dhaqayeen saddex sanad ee barki la soo dhaafay waa la riday maxaa waa kasoo kama dhalan karo waa ku soo wada lama gaarin qaybtaas dambe ilaa waxaan rabaa saddex sano ee barti inaad xisaabiso moogta waa waa gartay laakiin meelaha qaar baarlamaanku waa ku sheegay xukuumaddina waa ku sheegay dastuurkii nimanka la yiraahdo adeegii garsoorka iyo sharciga waxba lagama qaban daraad hadda markay xukuumaddu dhacday yaa madaxweynaha iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha oo sharci darro ah dabcan waa sharci darro xasan cali khayre amaan jeclaan amaan necbaano anaga waxaan ka hadlayaa waxa dastuurka ugu qoran mar haddii xukuumadda laga qaaday asagaa kusima aha 24 saac waxaa loo quuri waayay kusima in laga dhigo waxaa la qarinaya maxayyiin oo xasan cali khayre eluntu ra-iisul wasaare kale imaanaya waxaa ka waraysaa agaasimihii xafiiskiisa madaxweyne farmaajo wiilow adeer iyo usoo magacaawday ficiladuu geystay waa ka waraysaa miidiyaad ka waraysaa ra-iisul wasaarihii inuu weeraro oo gurigiis ku weeraro oo xoghayayaashiisii baabuurta ka reebtuu ka shaqeeyay ilaa la ceeboobo markii dambe in la eriyo 7 maalinaa lagu eriyo meesha mu-asasadu kama jirin meesha kooxaa joogtay labada nin iyo rag kaloo u kaalmeeyo la shaqeeya marka waxaa dhacday xukuumaddaad sheegaysaa xukuumaddii 3 sano ee bar hadday shaqo soo qabatay ma 7 daqiiqo ku dhici lahayd kuma dhacdeen dad difaacay heli lahayd wasiiradeedaa difaacan lahaa wasiirada hebel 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 aan kuleen maalin dhaweed ku codeeyay ra-iisul wasaarahooda wax difaacdaa la waayay cid iska lahaydba lama aqoon ilaa ciday shaqo ugu tooreed ma jirtay waxaa la rabaa marka fiiri meesha la rabo miidiyihiina inaad dadka ka wacyigelisaan waxay tahay oo aniga u xisaabisaan ayagana inta u tagtaan a weydiisaan waan ogahay inaysa idiin warrameyno for the last 3 sano ee barkii ra-iisul wasaarihii tegay dadka wuxuu yidhi maba hadli kartaan laakiin waxaa la rabaa mu-asasada dhismaha hay-adaha dastuuriga ah iyo mu-asasaadka oo dalkaani wax ku noqon karaa mu-asasaad afraad wax kuma noqon karo qof in la dhiso hebela geesiya hebela bahlada cuna hebel wallahi suud fiican u qaataa hebel maaragta su u tilaabsaday xalama sawirka maaragta su u qoslaya waxaasaa waqtigna loo kaga dhambeeyey waxaa kaloo dowladnimada lagu dhambeeyey in la yidhaahdo wallahi bilaahi hebel hebelaa ka laykis badnaay hebel hebelaa ka shaqo badnaay ma hebel hebelaa ka laykis badnaay